hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxa ay sheegtay in dawladda Mareykanka ay ka furtay xarun laga qaato baasaboorka Soomaaliga. Wariyeena Maxamed Muuse Maxamed ayaa warkaasi noo sii ambaqaadaya. Shirkan jaraa'id ee xafiiskiisa magaalada Muqdisho ugu qabtay warfidiyanada taliyaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dawladda federaalka Soomaaliya, General Cabdullaahi Gaafo Maxamuud, ayaa waxa uu kaga hadlay dalka Mareykanka oo dhawaan laga furay xarun baasaboorka Soomaaliga ay ka qaadanayaan dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Safaaradda hadda ugu dambeysay ee Mareykanka laga furay ee Soomaaliyeed ayaa baasaboorka soo furnay dad Soomaaliyeed oo fara badan halkaas joogay. Dhibaatay u qabeen inay baasaboorka Soomaali baasaboor helaan, waan ka soo hadlay, waan laga furay. Markii waxay noqotay meesha ugu dambeysa aan ka soo furnay, hore waa u sheegnay China nagu dambeysay meel aan ka furno. Haddana waxaan ka furnay meesha la yidhaahdo Washington. Dadkii Soomaali aad bay ugu farxeen, dowladda Mareykanka aad bay ugu faraxsaneed in ay safaarad Soomaaliyeed furto, in baasaboor Soomaali dadka ay helaan. Dad badan oo dhibaataysan oo aan sharciyada Mareykanka in loo ogolaanayo inay meesha joogaan aan gudbin kaar haystaan ayaa Soomaali baasaboorkaas la siina qaadanayo. Waana ka soo wada hadalna, waa soo wada dhamaysanay. Marka waxaa wax dadkan u bishaaraynaynaa in sida Ingiriiska waan u sheegnay in Soomaali baasaboor lagu dhufanayo deganaashaha ayaa dadka Mareykanka joogan lagu dhufanayaa haddii Alla idmo. General Gaafo ayaa ku dheeraaday ka hadalka caqabadaha ay kala kulmaan dadka Soomaaliyeed xiliyada ay u socdaalayaan deegaanada uu ka arimiyo maamulka Soomaaliland. Marka Soomaali Land Passport adduunka waxaa la rabaa, adduunka passport nidaam uu leeyahay. Dowlad aan ixtiraafaysan passport ma yeelan karto. Marka intuu passport aan leenaan leeyahay waxaan leelahay ixtiraafka raadi. Maalinta ixtiraaf hesho, passportkaada ixtiraama, hadaa lagu ixtiraama, ixtiraafkaasa horta ka horreeya. Baasaboor iska sameyn ma ahan. Baasaboor wuxuu u baahan yahay dowlad la aqoonsan yahay, wuxuu u baahan yahay UN la soo mariyo, wuxuu u baahan yahay hadda waxaan maqlay ibaasaboor aan leena ibaasaboor nidaam ay leedahay. Ibaasaboor nidaamkeeda maaha nidaam la qari kara, maaha waa in laga helaa jikolobidiida ibaasaboorada ECO waa ka soo baxaa. Marka anigu waxaan leeyahay anigu waa yeelan karaa, hadaba lacag waa leeyihin, calan waa leeyihin, inay yeeshaan ximaan, laakiin ma ahan mid adduunka maanta laga ixtiraamsanya maaha. Soomaali hal baasaboor leedahay, waa ii baasaboor. Maxamed Muuse Maxamed, Somali General, Muqdisho.